أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي اسنين سوق ليسو قدبا حساسي هاي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي يا مدحوين السعيد عبد الله الدني ودكت ديك قدر مدحوين وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجي اسلام مركز ان الله صفت رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وحا اويري فرماجي يا قلدن هشيس كي ايوك بحي مدحوين بدلان سعيد عبد الله الدني ايام مركي وغو الرئيسي كاد لي خلاف كل حي محمد عبد الله فرماجي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او ولي حلو لا يهي دنيا يا شيغي ان مدحوين وقتي كدعي فرماجي او سي عد بار لبان كورتي سكن شيغي ان مسؤولية دا امنية يا دورشوين كوكوريجي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي كدب قال الله سي ابريل دعاي اي كد شيء اسكدي مد قرار سيغا مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو لواتن اي تودودي مي دولت فدرالكا سوماليا اي دولدا حبنها كا وهي حمر كو صحيحين هشيس يا ابراعيو دورشا او دغيا ان دورشدا اي امنيغا دلكا او رئيس الوزراء هوغامينايو runtii wixii lagu heshiyay inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaasi saxiixa ayuu yiri madaxweyne dani waxa uu intaasii ku daray waxaan rajaynayaa in heshiiska uu sidiisii u hirgelo isla markaasina ra'iisul wasaaraha uu mas'uuliyadda ka saaran doorashada iyo amniga dalka uu u guto sidii loogu talagalay madaxda kalena oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen oo ay ra'iisul wasaaraha siiyaan fursad uu shaqadiisa ku guto ayuu yiri hadalka saciid dani ayaa imaanaya xilli uu wali taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble kaasi oo la sheegay in dalka uu u horseeday hoos u dhac dhaqaale iyo amni darro aad u weyn maadaama labada dhinac uu mid kasta ku taagayahay go'aankiisa waxaa burburay wadahadalladii maalmihii tagay laga dhex waday labada dhinac kadib markii farmaajo uu ku adkaystay in shaqsi isaga ku xiran loo magacaabo hay-adda nisa iyo wasiirka amniga taasi ayaa ummadda soomaaliyeed u fahamtay in farmaajo uu doonayay in amniga gacantiisa weli ku hayo islamarkaasina kiiskii kran tahliil gebi ahaanba la aaso wasiirka warfaafinta galmudug axmed shareef falagle ayaa habeen dhexdaasi sheegay in galmudug ay waqti badan ku bixisay oo kala dabqaadidda farmaajo iyo rooble islamarkaasina ay muddadaas ka dayacmeen howlo badan oo maamulka hor yaalay islamarkaasina madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo wax walba ay ka socon waayeen dhinaca kale wasiir jaamac oo shaaca ka qaaday ujeedka uu ka lahaa heestii maanta oo kale madaxaana furan wasiirka cadaaladda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa ka hadlay heestii uu soo qaaday maalintii la dhaarinayay wasiirka cusub ee amniga cabdulaahi maxamed nuur taasi oo markii uu soo dhigay bartiisa tiktok aad ugu baahday baraha bulshada dadkuna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen heesta oo ereyadeeda ugu caansan ay ka mid ahaayeen maanta oo kale madaxa ayaana furan ayaa abuurtay hadalhayn badan maadaama uu taagnaa khilaafka weli jira ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu yidhi heesta madaxaana furan fariin bay iga ahayd aniga qofku soo doono ha u qaato fariintaasi meeshaan rabay way gaartay oo shacabku sida ay uga falceliyeen waan arkay marka hadda iyaga danna shacabka madaxa wada furan maanta ayuu yidhi wasiirka cadaaladda soomaaliya wasiir jaamac ayaa ka mid ahaa wasiirada saaxiibka la ahaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo madaxweyne lafta gareen balse hadda waxa uu u wareegay dhanka ay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble taas oo dad badan ay heestaasi ku macneeyeen inay ku kaliftay inuu soo qaado heestaasi dhinaca kale duqa magaalada muqdisho cumar finish oo amar dul dhigay guddoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta kormeeray waddada xiriirisa xarunta beerta nabadda ilaa isbitaalka martini oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ahi ee burbursan islamarkaasina uu maamulka gobolka banaadir dhowaan ka fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si isticmaalkeeda ay uga faa'iidaystaan bulshada soomaaliyeed inta uu kormeerka socday ayaa guddoomiye cumar finish waxa uu faray maamulada degmooyinka xamar jajab iyo xamar weyne in ay qaataan kaalintooda ku aadan fududaynta dhismaha waddadaasi isagoo dhanka kale ka dhagaystay warbixin qusaysa caqabadaha ka jira halkaasi duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa horey u ballan qaaday in maamulkiisa uu xoogga saari doono dhismaha waddooyinka caasimadda si kor loogu qaado bilicda iyo fududaynta isku socodka dadka iyo gaadiidka kormeerkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shacabka ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan gaadiidleyda ay ka cabanayaan inay la'yihiin waddooyin ay maraan ama ay ku shaqaystaan kadib markii roobabkii ka da'ay halkaasi gebi ahaanba waddooyinka ay burburiyeen meelaha qaarna biyo ay fadhiyaan ku dhowaad 7 sano qof kasta oo waddooyinka qaar marayana waxay dareemayaan urka ama wasaqda meelaha yaalla si kastaba ha ahaatee cumar finish ayaa markasta waxa uu sheegaa in uu bilicda dhismaha iyo waddooyinka horumarinaya ee caasimadda hase ahaatee waxaad arkaysaa intii sano oo maamulka u joogay in meelo badan biyo iska fadhiyaan isla markaasina aad dareemaysaa biyahaasi in ay madoobaadeen isla markaasina isku beddeleen waxyaaba aan la tilmaami karin
فضلا دب أضاو ورر كيني هوري إيه على نسيد الميديا حق حساسية حلبان مهد صلاة ودك تديق أدري دقار قبل فهد ياسين حاج الداهر وحاو يري سولا بشدي سكدي بقراح يدي أياكو صوب بطي مقالد مقدشو وحاو برتي سقار تاي فيسبوك كسو قري كدب سو نقشدي فهد ياسين دالك وحا كدعي تضوى قرح انتي ودحيسي كو إلا باتنكي إلا شن إلا باتنك بشان أين كجرنا سبتمبر وحا يري كو قرحي قرونك بول برتي لب قرحي مركو سدح قرحي براوي أفر قرحي علواق شن قرحي في اللبايدابو لح قرحي تريدشو تضوى قرحي علقابتا إشار لغو هلاكمي هدبا تليه هورا إني سموحا ويسكو دايايا قلقل قلنتا دورشوين كدالكا سيكستبها آتي ومدا صوماليات أيا إمينكا سيوين أسي فهمي مر هدي دالكا أوكا بحو فهد ياسين أو دالكا نبتكو صو نقونا يا إسلامركا سينا إنتا أوجو دالكا قرحيو يدبات عروس أي وجهيان ومدا صوماليات دينا عكال حق عروس قدوميه دقمال الدولة ووحيلك لغا قاريك دبنا حفسيق الله ديجي قدوميها مامولك قبل كدو أحمد بولك قريدة أي وحا وحيلك كقاري قدوميها دقمال الدولة وعلي فارح مروحونا وريكتا وصو ساري وغمقا عابي محمد حسين عبدي لفي إنو نقضو قدوميها عصوبية دقمال الدولة حيلك قاريستا قدوميه هوري أي لغو سببية كتاكرفة الأوديد يمسوق ماسو قادو حوغن لمان لا مها أمنيقا وحا لفر يا إني لشقيان قدوميها عصوبية دقمال الدولة ومودنا محمد حسين si uu ugu gudto waajibaadkiisa adag ee horyaala ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday dhanka kale wararka ka imaanaya degmada Doolo ayaa sheegay in gudoomiyihii hore ee degmada lagu xiray degmadaasi sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay Universal TV ayaa yiri gudoomiyihii degmada waa la jirdilay waana la xiray xabsi container ah oo ku yaala degmada Doolo ayuuna ku xiran yahay sarkaalkaani oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yiri waddo sharci ah looma marin xariga gudoomiyihii degmada gudoomiyaha gobolka Gedo xilka waa uu ka qaadi karaa laakiin iskama xiri karo sharci ahaan waxaa lagu eedeynayaa waa inay marka hore maxkamad ku cadeysaa kadibna la xiro haddii la rabo in sharciga lagu xukumo si kastaba ha ahaatee gudoomiyahaasi ayaa xilka laga qaaday xabsigana la dhigay fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha calansida media ee ra'yigooda halkan ku soo dhiibto fadlan waxaa mar kale kaa codsanaynaa in warbixintaada aad ku soo koobto 3 daqiiqo adigoo soo koobaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Roble dad badan ayaa waxa ay noo soo diraan 7 daqiiqo aad ayay u badan tahay fadlan haddii aad doonaysid in codkaaga la soo deeyo 3 daqiiqo magacaaga halka aad joogto adigoona ku bilaabaya calansida media intii ka qayb qaadatay waan u mahadcelinaynaa ra'yigooda wanaagsan ayagoo ku cabiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa filla Soomaaliya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka u horseeday gibi ahaanba in uu burburo mar kale waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga calansida media fadlan 3 daqiiqo ugu badnaan 4 daqiiqo ku soo koob warbixinta ama khilaafka Roble iyo Farmaajo dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka